kabaro kabago kunaso bulsha tv ugu yaraan 3 ruux ayaa ku dhaawacmay iska horimaad saaka subax hore magaalada Boorama ku dhaxmaray ciidanka booliska amaanka iyo kooxo hubaysan oo ka biyadiidsan maran ku saleysan lahaashiyaha dhulka oo maalmihii ugu dambeeyay ba soo jiitamayay 3 ruux ee dhaawacmay ayaa ka koobnaa dhinacyada gacanka hadal ku dhaxmaray oo kala ahaa hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska amaanka iyo 2 qof oo ka tirsan kooxda kale iska horimaadkani oo saaka saacado badan socday ayaa gabi ahaanba waxa markii hore kala xiray isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Boorama mana jirin wax kale oo khasaare dheeraad ah oo uu geystay wax yar kadib dhacdadani ayaa waxa xaaladda ka warbixiyay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal isagoona sheegay in gabi ahaanba gacanta lagu soo dhigay 7 qof oo ka tirsanayd kooxda hubaysneed ee saaka iska horimaad ku dhaxmaray ciidanka booliska amaanka ee magaalada Boorama kulli saaka 7 iyo barkii waa qaybta booliska gobolka Awdal soo gaaray report 2 dhinac oo isku haya dhul oo dhinacna loo fasaxay oo dhisanayo dhinacna niman burcada oo hubaysan ay guriyo qor la galeen kadibna la soo baxeen boolisku markuu arintaasi reportkaasi soo gaaray si degdeg ah uga hawlgalay waxaana markiiba bilaabeen inay booliska ku ridaan rasaasta ama tacshiirada rasaasta ka horkeeraan boolisku wuu soo qabtay wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof oo ku yara saas ridayna 2 qof oo ka mid ah way naga baxsadeen waxa dhaawacaasad 2 iyagii ka mid ah nin booliska dhaawacooduna wuu sahlan yahay geesta kale arintan iska horimaadka ah oo sababteeda loo aaneynayo inay ku saleysnayd maranka lahaanshiyaha dhulka ayaa waxa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane isagoona sheegay in dhulkani uu ahaa mid horey go'aan looga gaaray sida uu tilmaamay shaqada saaka dhacday intii dhigta ka soo gaadhay Allah caafiyo waxaana ahayd mid dhul qoys oo dhul isku haya ay ahayd qoysna sharci haysto qoysna una sharci haysa hawshaasi hay'adaha ammaanku waxa ammaan darro keenaya inay gacanta ku qabtaan xaq bay u leeyihiin nabadgelyaduna waa taam run ahaantii kiiskuna baadhistiisa way socotaa arrintaasina sida aan ii sheegnay waa qoys sharci haysta iyo qoysan sharci haysan waxa meesha isku hayay wayna caddahay marka taas cidii dulmi sameeyna sanadeen booliisku ay nabadgelyada gacanta ku dhigaan xaq bay u leeyihiin geesta kalena khasaaraha ka dhashay iska horimaadka saaka ka dhacay magaalada Boorama ee dhexmaray ciidanka booliiska amaanka iyo kooxda hubaysan ayaa waxa khasaarihii halkaasi ka dhashay ka warbixiyay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Haaji Maxamed Aaye isagoona sheegay in dhaawacyo fudud ay qabaan dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalkii saaka runtii dhaawac uu jiraa ilaa 3 qof baan soo gaaray 2 qof oo shacab ah iyo hal askari ah booliska waana dhaawacyo runtii fudud oo ma taqaan ama wax weyn oo halis soo jira ma jiro intuma waa dhaawac sahlan weeyaan hakeer sanado ka fudado 3 waa dhaawac sahlan wax inta aan ka haynana waa 3 qof waa inta ka badan ma jiro wax dhibaashiin ma jiro waa kulli guud ahaan waa tan dhaawac wax dhaawac uu sameeyay jiro dhaawac uu halis sameeyay jiro waa dhaawac sahlan waa sahlan waq markiibana waa la daaweeyay wixii la sameeyay waa la sameeyay waa fiican isku soo wada duubo xaaladda amaanka ee guud ahaanba magaalada Boorama ayaa haatan degan taasi oo gabi ahaanba nolosha iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynuhu ay sidoodii hore ku soo laabteen waqti haadirkani waa Ibrahim Cabdullaahi Ibrahim Suxufi Bulsha TV magaalada Boorama.